bismillaahi raxmaan raxiim ugu horreyn waxaan halkan maanta u taaganahay tartanka rabadaanta ee degmada Axmed Macalin Haruun oo lagu magac daray Mujaahid Guray oo ah isagu mujaahidkii garoonkana lagu magac daray tartankan oo ku loolamayaan 8 kooxood oo heerka saddexaad ah waxaan ugu mahadnaqaynaa muhiimadda koowaad marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun Maxamed Cabdullaahi Geeltire isagoo ah gudoomiyaha kaliya suurta galiyay inuu tartankan furmo waxaan kaloon u mahadnaqaynaa iyaguna goobtan ugu sugan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliland xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland oo dhamaantood iyaguna nagala soo qayb galay xafladan waxaan rajaynayaa inuu koobkan sidii loogu talagalay uu bilaabmay sida ugu fiican oo dhamaan doono waxaan ugu talagalnay inuu degmadu maadaama degmooyinka kalena ka socdaan koobkii rabadaanto inuu muhiim tahay inuu tartanku ka bilaabmo degmada Axmed Macalin Haruun labadan kooxood ee halkan furitaanka nasiibka u helayna waxaan u rajaynayaa iyaguna inay kubad qurux badan soo bandhigaan oo akhlaaq ku dheehan tahay oo dadku daawan karaan si ay bulshada kalena u aragto in sportigu heerka uu ka joogo degmadan marka waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa mahadle mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta gudoomiyaha ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee dawladda hoose ama kooxda caasimadda gudoomiyaha futsalka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kabtanayaan loo qabanqaabiyaasha tartankan kulli waxa ka mid yihiin koobka laga furayo bisha Ramadaan ee garoonada ka socda waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo xiriir ahaanna waanu garab taaganahay anoo halkan fursad baan uga faa'iideysanayaa maanta annagoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xiriirkiba waxaan fariin u darayaa ganacsatada degmada iyo cid kastoo danaysaba ciyaaraha in garoonkan uu u baahan yahay dib u dhis waayo jiil badan baa ka soo baxaya xaafadanna waa xaafadaha cusub ee magaalada Hargeysa ku soo biiray xididka kubadda cagtu halku ka soo bilaabmayo waayo haddaynu xagga hore dhisnaa ama dadkii waaweynaa awoodda saarno halkii ay ka soo bilaabmayso kubadda cagtu garoonkan waxaan dhammaan u dirayaa cid kastoo danaynaysa hadday ganacsato tahay iyo hadday wasaaradda dhalinyarada tahay iyo hadday cid kasta oo tahay ciyaaraha jacaylkeedaaba in garoonka loo gurmado oo insha Allah sanadkiisa uu noqdo garoon dhammaystiran oo istaandaro garoonada caasimadda ku yaala baaqa ayaan u dirayaa dhammaan cid kastoo jecel ciyaaraha gudoomiye ahaanna waxaanu leenahay gudoomiyaha degmada iyo cid kastoo xaafadda ka soo jeedaba xiriir ahaan waanu dhinac taaganahay xuquuq kasta iyo xaq kasta ay leeyihiin kooxaha ka dhisan caasimaduna inay degmadana heshaan aad iyo aad u soo rajaynaya kulli koox baa halkan la idinka sugayaa iminka gudoomiyaha iyo ayaan laba aan u sheegayaa oo tartankii bacaadka inaad soo diyaarsan kooxdii ka qayb gali lahayd ee 8 kooxood ee degmooyinka matali lahayd tartankaas oo labada kooxood ee u sareeya ay ka qayb galayaan tartanka xiriirka kubadda cagta garoonka stadiumka kooxdaana diyaar garowgeega iyo tabaabusheedii gudoomiyaha iyo gudida xaafadda baan uga fadhinaa aad iyo aad baan idin salaamay bismillaahir rahmaanir rahiim galabta waxaanu halkan si rasmi ah uga furmaynaa koobkii bisha barakeysan ee rabadaanta inta badan lagu qaban jiray degmada Axmed Macalin Haruun oo runtii ay 8 kooxood ay halkan garoonkan Guray Stadium ay ku tartami doonaan waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee qaybta xiriirka kubadda cagta maamulkooda xogayaha iyo maaragtay gudoomiyaha ku-xigeenka iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wayn la soconaayo waxaan doonaynaa dhalinyaradeenu inay kubadda maaragtay horumarka gaadho oo ay hore ugu socoto halkan garoonkii maanta wayna sugu nimi ciyaartii imika yar kadib bay noo furmaysaa kooxuhuna runtii insha allahu way soo wada xaadireen koobka waxaynu ugu magac darnay Mujaahid Guray oo runtii taariikh ku leh oo raggii halkan maaragtay garoonkan aasaasay ama bixiyay maaragtay kamid ah kelmadeeda dardaaranka waxa weeyaan dhalinyarta wali baan kula dardaarmayaa ciyaartooyga kulli guushu 8 kooxood ma wada raacaysay hal koox bay raacaysaa inaan isku hanayno nabadgelyada iyo is-ixtiraamka iyo maaragtay wada ciyaar iyo sida loo wada ciyaaraya fiican iyadan runtii aynu qiimayno oo runtii maaragtay aynu ku dadaalno inuu koobka maaragtay bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmada Axmed Macalin Haruun aan maanta halkan maaragtay kaga dhawaaqnay ama aynu ku qabanay
inuu si nabadgelyo ah oo runtii aad u qurux badan inuugu dhammaado ayaan rajaynayaa. cid kasta oo runtii aad iyo soo qabaqaabisayna way ku mahadsan yihiin kooxaha ciyaartooyga samirka iyo dulqaadka yeesheen aad iyo aadna waan islaamaya. waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Masar Khadar. bismillaahi raxmaani raxiim allahumma salli calaa sayidina nabiyina maxamed. ugu horreyn ilaahay baa mahad leh. waxaan salaami doonaa gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun saaxiibkay, gudoomiyaha ama waaxda fursalka ee xiriirka kubadda cagta Mubaarig, xogayaha xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun Sportiga ayaan le, iyo gudoomiye ku-xigeenka kooxda dowladda hoose caasimadda oo aad iyo aad igala salaamayo. salaanka bacdi sida caadada ahayd xiriirka kubadda cagtu meel kastoo ciyaaruhu ka jiraan kubadda cagtu hadday tahay xaafad iyo hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmo iyo hadday tahay meel kastoo ay ciyaaruhu kubadda cagtu ka socoto inaanu dhiirigelinno garab istaagno ee waajibaadkaygu yahay. taasina taasay la mid tahay meel kasta inaanu ciyaaraha ku booqanno oon dhiirigelin dhalinyarada. waxaan rajaynayaa koobkan 8 kooxood ee bisha Ramadaan inuu la mid yahay koobabkii aanu soo furnay ee bisha Ramadaan. waxaan rajaynayaa dhalinyaradu inay ka baran doonaan maadaama bir Ramadaan tahay ciyaar wanaag isbarasho iyo inay qiimeeyaan bisha Ramadaan oo aanay u qaadan koobabkii kale inuu ciyaari jirnay. bisha Ramadaan way ka duwan tahay, waa bil cibaado. waxaan doonaynaa in kooxuhu ay si fiican oo qurux badan oo bilaacay ah oo bilaa turxaan wada ciyaaraan. waxaan rajaynayaa koobkaasi inuu noqdo koob degmada Macalin Haaruun ay ka soo baxaan dhalinyaro wanaagsan oo siduu xogay u sheegay tartan walba iyo meel walba uga qayb gala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.